hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka ayaa gargaar bini'aadamnimo waxay gaarsiisay magaalada Baladweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gargaarkan ayaa loogu talagalay 20,000 oo qoys oo ku nool gobolka Hiiraan. Diyaarad siday shixnadan gargaar ah ayaa ka kicintay garoonka diyaaradaha Muqdisho iyada oo ka degtay garoonka magaalada Baladweyne, waxaana uu helinayay gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin. Gudoomiyaha hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macallin ayaa waxa uu sheegay in iyaga oo ka jawaabaya baaqii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee ahaa in gargaar la gaarsiiyo bulshada ku nool gobolka Hiiraan, hay'addu ay gaarsiisay gargaarkan. Mudan Cagaasime, Cagaasime Cabdifitaax, waa ku mahadsantahay soo dhaweyntaada. Waxaan joognaa magaalada Baladweyne oo aan soo gaarnay maanta. Runtii annagoo ka jawaabayno amarkii Prime Ministerka oo ahaa oo 20-kii bisha halkan uga dhawaaqay oo u dhahay hay'adda Sodma waa inay 20,000 oo faamili ay soo gaarsiisaa gobolka Hiiraan. Runtii oo halkan uga dhawaaqay, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa insha Allahu Ta'ala inuu hawshaasi cala noo fududeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego Prime Ministerkayga inaan anagu aan ka soo jawaabay soona bilaabay dad badan oo kulli amar siiyaan ka mid ahaa. Xamse Cabdi Barre runtii ra'iisul wasaaruhu wuxuu aad iyo aad uga fikiraa dalka Soomaaliya, khaasatan gobolka Hiiraan oo runtii dulmigii iyo edabdarradii u bilaabay inay iska kiciyaan ay ummadda ku hayeen qolooyinka nabadiidka ah ee shabaabka. Runtii ra'iisul wasaaruhu wuxuu uga dhawaaqay halkan mashaariic badan oo ay ka mid tahay hay'adda Sodma inay shaqada ay iyadu ay bilaawdo. Annagu waa bilownay, maalmaha soo socdana waa soo daba dhigi doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabaa halkan inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed u sheego inay runtii bilowdeen roobabkii dayrta oo runtii meelaha qaarkood waxyeelo ka bilaabay iyaga laftikooda, iyadoo abaartiina haysatada adana roobabkii markii yimaadaan waxyeeladood ay leeyihiin. Arrintaasu hay'adda maaraynta masiibooyinka waxay ka digtay 18-kii Oktoobar ayay sheegtay inay waxyeelo ka geeni doonaan khaasatan gobollada Bari iyo Waqooyi. Arrintaasina runtii way dhacday oo waxaan dareemaynaa degmada Qardho Karantood xalay inuu dhib weyn ka dhacay, Allah ma taqaana u yasiro. Waxaan annagoo ka jawaabayno aan insha Allahu Tacaala biritoola diri doonaa shixnad raashina oo runtii 200 ah oo aadi doonto gobolladaas, khaasatan Puntland oo aan mataqaana kala shaqeyn doono wasaaradda maaraynta masiibooyinka ee maamul goboleedkii Puntland, taasoo ka gaari doonto degmada Garacad oo runtii shalay toolada kadeedii la hirgeliyey. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inaan wixii dhib ah yimaada aan ka jawaabno. Annagu ka hay'ad ahaan runtii waxaan isku daynaa inaan iyadoo early warning systemkeena la isticmaalayo ama khataraha soo socda la sii saadaalinayo inaan dadka uga digno. Waxaan rabnaa dadku inay digniintaasi ay runtii si dhab ah u qaataan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa runtii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya guud ahaan iyo khaasatan xukuumadda dan qaran oo runtii aad iyo aad ugu dadaalayso inay dalka Soomaaliya ay wixii taalkeeda ay ka qabato. Agaasimaha wasaaradda gargaarka Hirshabelle Cabdilfataax Maxamed Yuusuf ayaa waxa uu sheegay in gargaarkan la gaarsiin doono dadkii loogu talagalay, isaga oo kaga mahadceliyey hay'adda maaraynta musiibooyinka qaranka gargaarkan ay soo gaarsiisay gobolka Hiiraan. Maanta taariikhdu ay tahay 23-ka bisha 10-aad 2022, waxaa sharaf yahay inaan ku soo dhaweeyo magaalada Baladweyne walaalkay gudoomiyaha hay'adda Sodma Maxamuud Macallin oo wado raashin gargaar deeq raashin ah oo loogu talagalay degmada tan Baladweyne iyo hareeraheeda, iyadoo laga jawaabayo amarkii ra'iisul wasaaraha kaasoo ahaa in raashin gaara ilaa 20,000 oo qoys la keeni doono degmada tan Baladweyne. Oo halkan uga dhawaaqay 20-ka bishan ayaa waxaan ay ka mid yihiin ballanqaadyadii uu ra'iisul wasaaruhu sameeyey. Waxaan kaga mahadcelinayaa hay'adda Sodma, agaasimaha gudoomiyaha hay'adda Sodma, sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo dowladda federaalka, dowladda aan walaalnahay Imaaraadka oo raashinkan ayagana deeqda leh. Waa mahadsan tihiin. Insha Allah waxaan rajaynayaa anagoo kaashanaynaa hay'adaha kale ee dowladda Hirshabelle inaan raashinkaas gaarsiin doono ciddii mudnaad iyo maxaa la sheeg dadka aadka u nugul ee iskugu darsameen colaadda iyo abaarta. Zakariya Axmed Muuse, TV Shabelle, Muqdisho.